halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban FM-yada iyo barta internetka ee bbcsomali.com. kulanti wanaagsan akhyaarta wada naga dhageysanaysa waa galabnimo Arbacaha 23 bisha Oktoobar. Afrikada barina saacadu iminka waxa ay tilmaamaysaa 5 galabnimo oo gow ah. qodobada barnaamijka dunida iyo maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah saddexda qofba meydadkooda meelo kala duwan baa la dhigay. gabadha anaga qaraabada nahay waxaa la dhigay maxaabada la dhaho Parkland. gabadha kale oo yar oo iyadana 11 sano jirta meydkeedii waxaa lagu tuuray wadda la yiraahdo Jogorod. maamada weyn oo markii hore maaragtay la waayena iyadana meydkeeda waxaa laga helay Machakos. waa waraysi ku saabsan hooyo iyo laba gabdhood oo Soomaali ah oo meydadkooda laga helay meelo kala duwan magaalada Nairobi. qodobada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah biyo la'aan laga soo sheegay deegaano ka tirsan waqooyi bari Kenya. waxaan haysanay baldoosiya wax noogu jireen 2 bilood oo hadda ilaahay ku roonay hadda naga dhamaatay ilaahay ku roonay hadda biyo la'aan baldoosiya ay naga go'een baldoosiyada naga go'een dadkii xoolo dhaqato ah xoolihii waa la kala hayaamo waa la kala cararay. qodobada kale aan idin haynana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah agabkii codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo Hargeysa gaaray. Israa'iil oo sheegtay inay dishay ninkii bedelay Xasan Nasrallah. ololaha Trump oo xisbiga shaqaalaha UK ku eedeeyay inuu doorashada Mareykanka faragelinayo. wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. galab wanaagsan dhegeystayaal mar kale qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo Cabdulqaadir Yuusuf Cali uu soo saaray anigoo Faarax Lamaane ahna aan idin la socodsiin doono. hayeeshee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararkii dunida. Cabdinaasir Cali ayaa noo warramaya. mahadsanid Faarax. xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken ayaa u sheegay Israa'iil in la gaaray waqtigii la soo afjari lahaa dagaalka Gaza. mar uu la hadlayay saxaafadda Tel Aviv ayuu sheegay in Israa'iil ay ka faa'iideysan karto fursadda ay u heshay guulaha militari ee ka gaartay Xamaas si ay u xaqiijiso xabad joojin dhammaystiran. Blinken ayaa hadda ku wajahan Sacuudi Carabiya isagoo rajo ka qaba in la hagaajin karo xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa in Anthony Blinken ay kala hadlaan qorshe la yiraahdo maxaa xiga dhamaadka dagaalka Gaza. kooxda Xisbullah ee Lubnaan ayaa sheegtay inay gantaal ku garaacday saldhig ciidan sirdoon oo ku yaala Tel Aviv. ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 2 gantaal oo masaafo dheer ah si guul leh loo soo riday balse aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka. sidoo kale waxaa gambaleelada digniinta laga wada maqlayay magaalooyin ay ka mid yihiin Haifa iyo Nasaret. Arbacadii ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray amar degdeg ah oo ku saabsan in dadka ku nool magaalada Tere ee koonfurta Lubnaan ay ka baxaan si aysan ugu waxyeeloobin weerarada cirka ah ee ka dhanka ah bartilmaameedyada Xisbullah. Taiwan ayaa sheegtay in maraakiib u horkacayo markabka xambaara diyaaradaha ee Shiinaha ay dhex mareen marinbiyoodka kala qaybiya labada dal. wasaaradda difaaca Taiwan ayaa sheegtay in maraakiibtu ay u jihaysnaayeen waqooyi iyaga oo sii maray biyaha u dhow jasiiradaha Barates ee Taiwan maamusho. toddobaadkii hore markabka Liongwan ayaa qayb ka ahaa dholotusyo militari oo Shiinuhu ku sameeyay agaarka Taiwan. Shiinaha ayaa sheegay inay caadi tahay in markabkiisa xambaara diyaaradaha uu ku socdo meesha uu ka rabo dhulkiisa iyo biyaha xuduudiisa. afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Lian Xian ayaa beeniyay eedeymaha Taiwan isagoo yiri Taiwan 是中国的领土，中国的航母在自己的领土和领海。 Taiwan waa dhul Shiinuhu leeyahay waana wax iska caadi ah in diyaaradaha xamuulka qaada ee Shiinaha ay ku safraan dhulkooda iyo badahooda si kasta oo ay maamulka Taiwan u sheegaan ama ay arrintani ay u saamayso. ma bedeli karaan xaqiiqada ah in labada dhinac ee marinbiyoodka Taiwan Shiinuhu iska leeyahay mana bedeli karaan isbedelada waaweyn ee imika Taiwan ka dhacaya in la mideeyo dhammaan labada dhinac. 台湾终将统一，也必将统一的大事。 ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa beeniyay eedeymo sheegaya in xisbigiisa shaqaalaha uu faragelin ku sameeyay doorashada madaxtinimada Mareykanka. ololaha Trump ayaa gudbiyay dacwad sharci ah oo ku eedeysan in xisbiga shaqaalaha ee Britain uu deeqo sharci darro ah ku taageereen ololaha Kamala Harris. waxay soo xigteen qoraal baraha bulshada ah oo hadda la tirtiray kaasoo uu qoray madaxa howlaha xisbiga shaqaalaha isagoo ku boorinaya xildhibaanada inay u safraan Mareykanka si ay uga qayb qaataan ololaha xisbiga dimuqraadiga ah. Keir Starmer ayaa sheegay in ficilada ay sameeyeen xildhibaanadaas aysan ahayn kuwo ay maalgeliyeen xisbigu balse ay yihiin wax iyaga u gaar ah.
xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa gaaray Ruushka halkaas oo uu kaga qaybgeli doono shir madaxeedka dalalka BRICS ee uu martigelinayo madaxweyne Vladimir Putin. Ukraine ayaa dhaleecayn culus u jeedisay ka qaybgalka Guterres ee shirkan oo ay ka soo qaybgalayaan in ka badan 20 wadan oo aan reer galbeed ahayn. Afhayeen u hadlay Kiev ayaa isbarbar dhigay aqbalaadda martiqaadka Putin iyo maqnaashihiisii shirkii nabadeedka Ukraine ee horaantii sanadkan. dalalka BRICS oo ay hogaamiyaan Brazil, Ruushka, India, Shiinaha iyo Koonfur Afrika waxay matalaan 45% dadka caalamka iyo in ka badan rubuc meelood dhaqaalaha dunida. dhegeystayaal wararka caalamka ee BBC-da maanta waa naga intaas. waxaan dib idinku soo celinayaa Faarax Lamaane iyo qaybaha kale ee barnaamijka. cabdinaasir aad ayuu u mahadsan yahay. markana u diyaar garooba qaybaha ka haray barnaamijka. aan ku bilaabay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Nairobi iyo magaalada aan ka fogeynay Machakos ayaa waxaa laga helay meydadka hooyo iyo 2 gabdhood oo mid ka mid ah ay iyadu dhashay halka tan saddexaadna ay ahayd ilmo aan weli qaangaarin. dhacdadaas oo ay dad badan ka naxeen ayaa aad waxa looga hadlayay magaalada Nairobi waxaana meydadkaas hadda lagu hayaa halka meydadka lagu kaydiyo. maxamed simba guuleed waa ku-xigeenka barasaabkii hore ee Isiolo waxaana ay ehel yihiin mid ka mid ah gabdhaha geeriyooday. goor dhoweyd ayaan telefoonka ku weydiiyey inuu iiga warramo sidii ay wax u dhaceen. arrinta see ku dhacday maamada la dilay ayaa isbitaal iyo wax bay rabtay inay aado. gurigeeda waxay ka baxday 2 saac oo habeenimo. kadib dib dambe umay soo hadlin meelay jirtaa la waayey. ka bacday goor dambe adigoo ilaa 7 saac ku dhowaad baa qolo ayaa soo waceen oo waxaan u malaynaa telefoonkeeda inay ka soo waceen gabadha ay dhashay iyo cidda wixii joogay. waa gartay. ka bacday gabdhihii baa waxaa lagu yidhi maamada annaga intayna la joogtaa isbitaal bay ku jirtaa soo baxa. isla gaarigii ee markii hore raacday oo taksi inuu yahay loo malaynayo ayaa 2 gabdhood dambena qaaday oo meeshii ka kaxeeyay gurigoodii caabadii deganaayeen. kadib meel ay u wadeen iyo waxaan la helay waqti dambe oo gabadhan meydkeeda bannaanka laga helay subaxdii. marka maamada iyo 2 gabdhood dad isdhalay miyaa? 2 gabdhood mid ka mid ah ay maamada dhashay, gabadha kalena waxay u tahay habaryar. dhammaantoodna hal baabuur ayaa qaaday? maya way kala horreeyay. hal baabuur baa qaaday. marka hore wuxuu qaaday maamadeedu way sii qaadeen. ka bacdina 2 gabdhood ee gadaal dambe mar ay ahayd 7 saac habeenimo ayay guriga ka wadeen. waxaa loo sheegay in maamadii meel ay joogto isbitaal wax noocaas camal ah. ka bacdi gurigooda ay ka kaxeeyeen. kolley waa dad arrinta u qorshaysnayd baahayn. adinka marka qoys ahaan goorma ogaateen dhibaatadan? aniga naf ahaantayda arrintan waxay soo gaartay shalay galab, shalay waqtiyahan camal. waa goor laakiin arrintu dad badan ogaadeen baani la soo wacay. gabadhan kale oo anaga qaraabadan awgeeda la soo wacay. ka bacdi ayaan saasan ku ogaaday. maxaa samayseen markaas kadib? kadib waan isu nimid. meydka horta waa markii la soo helay waxaa la geeyay meesha meydka lagu kaydiyo. 3 qofba meydadkooda meelo kala duwan baa la dhigay. gabadha anaga qaraabadan waxaa la dhigay xaafadda la dhaho Parkland. gabadha kale oo yar oo iyadana 11 sano jirta meydkeedii waxaa lagu tuuray wadda la yidhaahdo Jogorod. maamada weyn oo markii hore maaragtay la waayena iyadana meydkeeda waxaa laga helay Machakos. marka 2 gabdhood oo maaragtay meydkooda Nairobi dhexdeeda laga helay waxay yaalaan meesha lagu kaydiyo meydka isbitaalka weyn oo Kenyatta oo ku yaala Nairobi. maamada weyn weli waxay meydkeedu yaalaa Machakos. waxay ugu maqaal hadda inay askarta oo CID-da ay dooneen si ay iyadana maaragtay meydka u keenaan Nairobi. dowladda marka ma la xiriirteen arrintan iyo waxa ay ka qabanayso? dowladda waa loo geeyey wixii warbixinna waa la siiyey. wixii oo dhan see u dhaceen waa loo sheegay. kulleyba waa ku daba jiraan. saan rajaynayno ilan dadkan hadda farahooda iyo meel walba iska yaalla oo ma adko say muuqato. sababtay tahay hataa lacagyo loo soo diray ayay la baxeen. telefoon intay direen bay islaanta hadda dhimatay odagayda la hadleen oo yidhahdeen lacag soo dir. sidiiba maaragtay lacagihii ay la baxeen. marka macnaheedu
waxay tusaysaa in helitaankooda uusan maaragtay adkaan doonin saan u malinayo. wax tuhun ah miyaa jira ama raad ama wax aad isleedihiin dadkaas ayaa ka dambeeya? wallaahi wax hadda aan sheegi karo ma jirto. waxay u eg tahay un dad oo dulmi wada si dulmiyana ku dilay dadkan laakiin ulajeedada kale oo ziyaadada ma garan karo. kaasina waxa uu ahaa maxamed simba guuleed oo iiga warramayey dilka hooyo iyo gabdho soomaali ah oo waddooyinka lasoo dhigay meydkooda kadib markii la dilay. dadkii facebookga nagula soo xiriiray ee arrintaas ra'yigooda ka dhiibtayna waxaa ka mid ah gabar tiri waxaa la yidhaahdaa baxsan barkhad talan waxaanan joogaa nairobi aad ayaan uga naxay bay tiri hooyada iyo labada gabdhood ee la dilay waana dhacdo dad badan oo soomaali ahay ay ka naxeen waxaanan rajaynayaa bay tiri in dadkii falkaa ka dambeeyey sharciga la horkeeni doono. cabdulqaadir xuseen aadanna waxa uu leeyahay gabdhaha soomaaliyeed waa in cadaalad ay helaan. hagaag dhegaystayaal markana aanu gudubno bariga dhexe xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka antony blinken ayaa waxa uu u sheegay israa'iil in iminka la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka khaza. blinken hadalkan waxa uu u jeedinayey saxafiyiinta isagoo jooga magaalada tel aviv kadib markii wada hadal uu la yeeshay talaadadii ra-iisul wasaaraha israa'iil benyamin netanyahu. cabdulqaadir yuusuf cali oo stuudiyaha ila fadhiya ayaa wararkaas noo haya. faraxow blinken waxa uu sheegay in israa'iil ay tahay inay ka faa'iidaysato fursadda ay ka heshay ayuu yidhi guulaheeda militari ee ka dhanka ah xamaas si ay u gaarto guulo istaraatiijiyadeed. blinken ayaa sheegay in horumar laga sameeyey gargaarka khaza balse weli loo baahan yahay in wax badan laga qabto. hadda waxa uu ujihaysay dhankaasi sacuudiga waxauna ku sugan yahay magaalada riyaad. waxa uuna sidoo kale sheegay in ay jirto fursad lagu cadaadinayo xiriirka ka dhexeeya dowladda israa'iil iyo sacuudiga. blinken ayaa la filayaa in sacuudi carabiya uu kala hadlo waxa loogu yeeray qorshaha khaza ee colaadda kadib. dowladda sacuudiga ayaa marar badan ku adkaysatay faaraxow in xiriirka ay ku xiran tahay israa'iil oo ballanqaada mustaqbalka dal madax bannaan oo falastiini ah. siyaasadan oo ay xukuumadda israa'iilna ka biyadiiday. ka hor inta uusan diyaaradda raacin oo uusan ka ambabixin israa'iil ayuu blinken sheegay in hadafyada lahaystayaasha gurigooda loogu soo celinayo iyo in la gaaro heshiis nabadeed oo mudnaanta koowaad ay yihiin. waxa uuna ku celceliyey baahida degdega ah ee loo qabo qorshe dagaalka kadib. waan diidnay in israa'iil ay dib u qabsato khaza. waxaa sidaasi ku sheegay tokiyo sannad ka hor. waxay ahayd siyaasadda maraykanka, waxay ahaan doontaa siyaasadda maraykanka. sidoo kale sida ugu wanaagsan ee aan fahansannahay waxa ay tahay siyaasadda dowladda israa'iil inay taasi tahay. waxaan arrinta ka maqlay ra'iisul wasaaraha oo isagu ah awoodda arrimahaasi qusaysa. mar kasta oo ay yidhaahdaan haddii ay tahay jenaraal howlgab ah iyo haddii ay tahay xubno ka tirsan dowladda, taasi ma aha siyaasadda dowladda, waana hubaal inaysan ahayn siyaasadda dowladda. maraykanku waa una diiday arrintaasi. hadda waxaa loo baahan yahay in diiradda la saaro sidii dadka la qafaashay lagu soo celin lahaa guryahooda, loona soo afjari lahaa dagaalka, iyo in qorshe cad laga yeesho waxyaabaha soo socda. faaraxoo dhanka kale ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigay ciidamada sirdoonka israa'iil ku leeyihiin meel u dhow magaalada tel aviv. seeriyada digniinta gantaalada ayaa laga maqlayey hareeraha magaalada oo ku taala bartamaha israa'iil. ciidamada israa'iil ayaa dhankooda sheegay in 2 gantaal oo kuwa ridada dheer ah ay ku guulaysteen inay qabteen, mana jirto ayay yidhaahdeen wax dhaawac ah ama khasaare ka dhashay weerarkaasi. waa sida hadalka ay u dhigeen. gambaleelada digniinta ayaa sidoo kale laga maqlayay dhowr magaalo oo waqooyiga ah oo ay ku jiraan xayfa iyo naasreed. arbacada maanta ahna ciidamada israa'iil waxay soo saareen amaro degdeg ah oo ku wajahan dadka degan magaalada taaya ee koonfurta lubnaan ka hor duqeymo ka dhan ah waxa ay ku sheegeen bartilmaameedyada xisbullah. faarax cabdulqaadir aad ayuu u mahadsan yahay. wararkii bariga dhexe ayaanu weli ku jirnaaye. waxaa weeye israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay dishay nin ay ku tilmaameen inuu yahay ninkii bedeli lahaa xogaamiyihii xisbiga waa xisbullah xasan nasrallah. haddaba waa keen ninkan? kawsar maxamed cabdulaahi ayaa warbixinta nooga diyaarisay. haashim sayfudiin ayaa ku dhintay duqaymo dhanka cirka ah oo ka dhacay duleelka koonfureed ee caasimadda lubnaan ee bayruud, sida ay sheegeen ciidamada difaaca israa'iil.
ururka xisbullah oo ah urur awood badan oo shiicada lubnaan ah lana dagaalamo israa'iil ayaan weli xaqiijin geerida sayfudiin hogaamiyihii hore nasrallah ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo ay israa'iil ka geysatay beyruud 27kii bishii hore ee sebteembar kadib duqayn cirka ah oo 4 oktoobar ka dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada saraakiisha xisbullah ayaa sheegay inay lumiyeen xiriirka ay la lahaayeen sayfudiin halka warbaahinta maraykanka ay soo xiganayso mas-uuliyiin israa'iiliyiin ah uu sheegaya in wadaadka uu ahaa bartilmaameedka duqaynta qaraxyo waaweyn ayaa gelgelay magaalada habeenkaas waxaana ka soo baxay qiiq aad u badan oo ilaa subaxnimadaasi la arkayay ciidanka difaaca israa'iil waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan in sayfudiin lala dilay cali xuseen xasiima oo lagu tilmaamay inuu ahaa taliyihii xarunta sirdoonka ee xisbullah kadib markii ay weerar ku qaadeen xarunta ugu weyn ee sirdoonka ee xisbullah oo ku taalla beyruud waxay ku eedaysay sayfudiin inuu muddo hagayey weerarada ka dhanka ah israa'iil sidoo kalena uu qayb ka ahaa go'aanada masiiriga ah ee xisbullah ayaa ah urur siyaasadeed ee militari iyo bulsho oo awood weyn ku leh gudaha dalka lubnaan dalalka maraykanka ingiriiska israa'iil iyo kuwo kale ayaa u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso sayfudiin laftirkiisa waxaa maraykanka iyo sacuudiga ay ku dareen liiska argagixisada caalamiga ah sanadkii 2017 ninkan oo ay ilma adeer yihiin xasan nasrallah waxa uu culuum diimeed ku soo qaatay dalka iiraan wiilkiisa ayaana guursaday gabadh uu dhalay jenaraal qaasim sulaymaani oo ahaa taliyihii ugu awoodda badnaa militariga iiraan kaasoo lagu dilay duqayn cirka ah oo uu maraykanka ka geystay ciraaq sanadkii 2020 waxaa la rumaysan yahay in da'diisu ahayd 60 sano jir markii la sheegay inuu dhintay khudbad uu ka jeediyey beyruud dhowaan sayfudiin ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan cidda hogaaminaysa xisbullah waxaana uu yidhi iska caabintayada marka hogaamiye kasta uu shahiido mid kale ayaa calanka qaata oo sii wada go'aanka ayuu yidhi waxaana hadalkan laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP israa'iil ayaa qaaday duulaanka ka dhanka ah xisbullah kadib ku dhowaad sanad oo ay ku jirtay colaad xuduudeed ka dhashay dagaalka Gaza iyadoo sheegtay inay doonayso in ay xoojiso inay si nabad ah ay ku soo laabteen dadka deegaanada xuduudaha ee ay ka barakiciyeen weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xisbullah sanadkii la soo dhaafay ugu yaraan 2464 qof oo Lubnaan ah ayaa la dilay ku dhowaad 12,000 oo kalena waa la dhaawacay sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan xisbullah waxay israa'iil ku weerartay kumanaan gantaalo ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isla muddadaas ugu yaraan 59 qof ayaa lagu dilay waqooyiga israa'iil iyo buuraha golan ee la haysto sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters kowsar waa ay mahadsan tahay haddaba xaaladda gobolka bariga dhexe iyo waxaa ka soo bixi kara ayaanu hordhignay oo aanu ka waraysanay cabdiraxmaan xadaana oo ka faallooda arrimaha bariga dhexe liibaan cabdi warsame ayuu u warramay saynu ka warqabno ilaa shalay ilaa daraato waxaa soo xoogaysanayay in israa'iil ay ballaangaraynayso inay waxaweyn duqayso iiraan iyadoo meelaha ay doonaysa inay martana ay ka taxadarayso dowladihii ay sii mari lahayd ee ciraaq iyo masalan sacuudiga iyo jordan oo intuba ay diideen oo laga yaabo inay azerbaijan xagga ay ka soo weerarto saynu ka war hayno way duqaynaysaa israa'iil lubnaan iyo ghazaba ilaa iyo hadda iyaga laftoodu nimanka xisbullah gantaalahoodii waxay ku soo weerarayaan israa'iil in xamaasna ilaa iyo hadda waxay sheeganaysaa iyada lafteedu inay guulo ay samaysay oo ciidan badan ay laysay marka ilaa iyo hadda waan socoto oo la hadal hayaa ma jirto imaatinka wasiirka arrimaha dibadda oo doonaya imika inuu dib u furfuro mooyaane bal waxaad iga warantaa fursad intee leeg ayuu haystaa blinken xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanku markay noqoto inuu israa'iil ku qanciyo inay xabadda joojiso sida laga warqabo wasiirkan arrimaha dibadda ee maraykanka imaatinka uu imanayo israa'iil iyo dowlado ka mid a carabta oo aad iyo aad ugu foolanaa inay dhexdhexaadiyaan israa'iil iyo filistiiniyiinta ama israa'iil iyo lubnaan oo imika dee ku soo biirtay dagaalka waxay u eg tahay in doorasho un ay tahay oo madaxweynaha baiden marka uu soo dirayo blinkan macnaheedu waxa weeyaan ma aha in xabad joojin la gaadhayo laakiin doorashadii baad moodaa imika inay aad u soo dhowaatay 3 wiig baa ka harsan saynu ka warqabnana haris iyo
iyo trump waxaad moodaa iminka markii tirkoobka la sameeyey inay isku soo dhowaadeen marka wuxuu doonaya inuu gool dhaliyo Biden sida uu soo diray wasiirka arrimaha dibadda inuu sameeyo xabad joojin hadduu ku guulaystana dhibcaha HRS uu kor u qaadaya marka haddii taa uu ku guulaysto waa run laakiin waxaa la wada filayaa inaanu ku guulaysanahayn inagoo og in Israa'iilna isu diyaarinayso inay Iiraan weerarto inagoo og inuu dagaalkuna aad moodo inuu faraha ka sii baxay oo gantaalo iyo la isu adeegsanayo diyaarado iskood isku wada oo keentaba in xitaa gurigii Netanyahu ay soo dul istaagto xadaanow ma ahan markii ugu horreysay ee xogayaha arrimaha dibadda Mareykanku uu booqasho ku yimaado bariga dhexe asagoo waan wada dhammaantoodna horey waa u fashilmeen haddaba waa maxay istiraatiijiyadda cusub ee la oran karo xilligan wuu la soo shirtagay waxaad moodaysaa inuu kaarku isticmaalay ay tahay mar haddiiba la dilay bay leeyihiin Yaxya Sinwaar ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee Gaza weerarka lagu qaaday inay ahayd in hogaamiyaasha Xamaas la laayo amaba laga saaro Gaza iyo talabaad oo ah in la soo celiyo dadkii la qafaashay amaba waxa weeye laga kaxaysta Israa'iil ee xagga iyo Gaza ku xirxidhnaa mar haddii ujeedadii mid ka mid ay hagaagtay oo Yaxya Sinwaar la dilay waxay furaysaa in wadahadal la bilaabo oo dadkiina la soo celiyo xabad joojina la sameeyo marka tiibaad moodaa iminka inuu doonayo inuu dhaqaajiyo ma ku guulaysan karaa mise kuma guulaysan karo waxay u eg tahay in ay adkaanayso mar haddii doorashadiiba aanay dhammaan oo kaadhkii doorashada weli uu socdo dhinaca kale marka falastiiniyiinta la eego hadda waxay sameeyeen gole haddaba golahan ayaga ahi maxay fursad u haystaan in ay nabad wax ka raadiyaan golaha iminka lagu dhawaaqay la doonayo inaanay ka muuqan qof keliya hogaamiye ahi waxay noqonaysaa inay markaa fursad u noqoto golahaasi inuu ra'yiga kooban haddiiba loola yimaado talo isku mid ay ka gaari karaan oo qancin karta filistiiniyiinta dagaalamaysay ugu dambayntii Israa'iil waxay ku goodinaysaa in Iiraan ay weerari doonto ka argudan doonto Mareykankuna waxaa la sheegay inuu ka goos adeego yiri xilligan arrintaasi ha ku degdegaynina inteeba haddaba jiraa bay kula tahay weerar Israa'iil ay ku qaado Iiraan maxaase ka dhalan kara ilaa iyo hadda go'aankeeda way gaadhay laakiin waxaad moodaa in golaha wasiiradu aad moodo in weli laga sugayo jawaab waxa kaliya dhibta haysta waxa weeyaan ma qaadi karaan dagaalkii qadiimiga ahaa ee inay diyaaradaynta kiciyaan ay sii maraan dalal kale oo taas waxa weyn Iiraan ayaa uga digtay dalalkan ka agdhow amaba jaarka la in iyada la soo dulmaro haday saa samaysana macnaheedu waxa weeyaan dagaal ballaadhay oo ku faafay dhammaan bariga dhexe oo dhan kaasina waxa uu ahaa cabdiraxmaan xadaana oo ka faallooda arrimaha bariga dhexe oo u warramayey wariyaha BBC-da liibaan cabdi warsame welina halkaad nagala socotaan waa laanta af soomaaliga ee BBC Afrikada barina saacaddu waxa ay tilmaamaysaa 5 galabnimo iyo 22 daqiiqo BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba iyada oo jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland uu ka soconayo diyaar garowgii ugu dambeeyay ee doorashooyinka madaxtinimada iyo tan ururada ayaa waxaa magaalada Hargeysa la soo gaarsiiyay agabkii doorashooyinkaas lagu gali lahaa guddiga doorashooyinka Somaliland waxa ay sheegeen in qalabka yimid uu astaan u yahay in doorashadu ay ku dhici doonto waqtigii loo qorsheeyay oo ah 13 bisha soo socota ee November wariye Saleebaan Saxan Soxo ayaa warbixin arrinta ku saabsan waxa uu ka soo diray magaalada Hargeysa agabkan kala duwan ee soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa isugu jira sanaaduuqda lagu guro waraaqaha codbixinta halka lagu calaamadiyo dadka codaynaya iyo waliba agab kale guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay agabka soo gaaray yihiin qaybtii u dambeysay ee qalabka lagu galayo doorashooyinka Somaliland gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Axmed Cismaan Xasan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in agabkan soo gaaray Somaliland ay yihiin kuwa ka turjumaya in loo dhawaaday dhinaca doorashooyinka Somaliland inay ku dhacaan waqtigii loogu talagalay ku soo dhaweynaynaa qalabkii ugu dambeeyey ee sensitive materialka ahaa ee doorashooyinka lagu gelayay annaga oo komishankii iyo xubnihii task force-ka ururada iyo axsaabta qaranka ka kooban aanu halkan ku qaabilayno runtii qalabkani waa qalabkii ugu dambeeyey wax kale oo noo hadhay oo muhiim ma jiraan arrintaasina waxay ka turjumaysaa inay dhammaanba maadaama agabkii noo dhammaystirmay loo dhaqaaqay xilligii doorashada la gelayay oo wakhtigeedu dhow yahay waxaan leenahay dhammaan axsaabta qaranka iyo xisbiyada ururadu ha u diyaargaloobaan doorashada si nadiifa oo maxaan ku idhahdaa bilaa turxaana ha u qabsadaan kaambeynkooda oo ha iska ilaaliyaan waxyaabaha cunfiga iyo kala fogaanta dadka keenaya waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha reer Soomaaliland codbixiyaasha inay xaq dhowraan la shaqeeyaan komishanka doorashooyinka si ay noogu dhacdo doorasho xor iyo xalaali xisbiyada iyo ururada oo goobjoog ka ahaa agabkan markii diyaaradda laga soo dejinayay
ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cabdiweli cabdilaahi soofi oo ku hadlaya afka xisbiyada iyo cali xasan oo ku hadlaya afka ururada ayaa sheegay inay tani ka marakacayso in doorashooyin ku qabsoomayaan waqtigii loo qorsheeyey dhaweyne isla markaana aan hubinay qalabkii ugu dambeeyay qalabka ugu muhiimsan ee lagu galo doorashada ay ku jireen shaabadaha iyo khadka iyo qalabyo kale oo iyadana loo adeegsado codbixinta waxaan halkan uga caddaynaa bulshada reer Somaliland in qalabkii doorashada lagu galayay dibadda ka imanayay 90% ka badan ay yimaadeen taasi waxayna tusaysaa in doorashadu ay xilligeedu ku dhacayso qof waliba uu soo dhaweystay kaarkiisa cidda uu ku qanacsan yahay uu codkiisa siiyo inaan halkan baaq uga diro ummadda reer Somaliland in doorashadii diyaar tahay oo la gelayo in dadku doorashada ku galaan si nabdooniya oo nabadgelyo ah in laga fogaado wax alla wixii khilaaf iyo isku dhac keenaya in laga fogaado in boorarka asxaabta qaranku iyo ururadu siyaasaddu ay leeyihiin in la jeexjeexo waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa diyaarad wadda agabka loogu talagalay in lagu galo doorashooyinka Somaliland ay soo gaaraan magaalada Hargeysa iyadoo doorashada Somaliland ay ka harsan tahay muddo 20 maalmood ah waqtiga loo qorsheeyay ee ku aastaysan 13 bisha November waxaana guud ahaan Somaliland ka socda olaha doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyada iyadoo maanta maalintii shanaad ololahaasi uu gelayo wariye Salmaan Saxsaxo aad ayuu u mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Sir Keir Starmer ayaa isna waxa uu meesha ka saaray in xisbigiisa Labourka uu markaasi faragelin ku sameeyay ololaha doorashada ee ka soconaya wadanka Mareykanka kooxda ololaha ee Donald Trump ayaa waxa ay ku eedeeyeen xisbiga Labourka ee UK in faragelin uu ku hayo doorashada oo uu u soo diray dad markaasi mutadawiciin ah in ay la ololeeyaan oo ay garab siiyaan Kamala Harris oo ay doorashada markaasi ku loolami doonaan kambeynka Trump dadka ku jira ayaa waxa ay markaasi eedeyntaas u gudbiyeen guddiga doorashada ee federaalka Isxaaq Maalin ayaa warbixintan nooga diyaariyay kooxda ololaha doorashada Donald Trump ayaa xisbiga shaqaalaha ee talada Ingiriiska haya waxa ay ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayaan ololaha doorashada Mareykanka arrintan ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah xisbiga shaqaalaha ay u ololeeyeen Kamala Harris balse xisbiga shaqaalaha Ingiriiska waxa ay sheegeen in shakhsiyaadka qaybta ka ah ololaha ay si iskood ah u sameynayaan balse aysan jirin maalgelin ay ka helayaan xisbiga ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa gaashaanka u dururay in xisbiga ay qayb ka qaadanayaan ololaha doorashada Mareykanka kooxda ololaha doorashada Donald Trump ayaa dacwad waxay u gudbiyeen guddiga doorashada federaalka ee Washington waxayna dalbadeen in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo waxa ay ku tilmaameen faragelin qaawan oo shisheeye ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa bishii hore waxa uu la kulmay Donald Trump oo ah musharaxa kursiga madaxtinimada kula tartamaya Kamala Harris Keir Starmer waxa uu sheegay in shaqaalaha xisbiga ah ee tagay dalka Mareykanka ay si mutadawacnimo ah ula shaqeynayaan kooxaha ololaha ee xisbiga dimuqraadiga ah waxauna inta hadalka ku daray in xubnaha ka tirsan xisbiga shaqaalaha Ingiriiska ay waqtigooda firaaqada ah ku caawinayaan xubnaha xisbiga musharaxa ay ka tahay Kamala Harris xogayaha deegaanka Steve Reed ayaa BBC-da isna waxa uu sheegay in xisbiga talada Ingiriiska haya uusan maalgelin u samayn ama uusan abaabulin safarada xubnaha xisbiga ay ku tageen dalka Mareykanka sidoo kalena aysan ka qayb qaadan wax taageero ah oo arrinkaasi ku saabsan ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isna beeniyey in khilaafka uu halis gelinayo xiriirka uu la leeyahay Trump xubnaha ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee ku sugan dalka Mareykanka ayaa la sheegay in juhdi weyn ay geliyeen ololaha Kamala Harris sida laga soo xigtay ila ka agdhow xisbiga shaqaalaha ee Ingiriiska BBC News ayaa waxa ay baahisay qoraalo la xiriira arrimaha lagu eedeeyay xubnaha ka tirsan xisbiga shaqaalaha waxayna sheegtay in murankan uu dhashay kadib markii qoraal laga tiray barta bulshada ay ku leedahay Sophia Bettel oo ah madaxa howlgallada ee xisbiga shaqaalaha qoraalkaas oo muran badan dhaliyay dhanka kale BBC-du waxa ay baahisay in xubno badan oo xisbigan ka mid ah ay ka qayb galeen shirar dalka Mareykanka ka dhacay oo ay qabteen xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka kaas oo aad ula tartamaya xisbiga kale ee Donald Trump dadka ajaanibta ah ayaa loo ogol yahay in si mutadawacnimo ah ay uga qayb qaadan karaan ololaha siyaasadeed sida uu qabo sharciga guddiga doorashada federaalka ee dalka Mareykanka Isxaaq aad ayuu u mahadsan yahay
goordhow waxaad maqli doontaan qodobadii ugu waaweynaa wararka caalamka oo aan dib idinkugu rogaal celinno ha yeeshee war degdegoo iminka soo dhacay waxa uu sheegayaa in tiro dad ah ay ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen qarax ka dhacay xarun ay leedahay shirkad duulimaadyada ka shaqaysa oo ku taalla magaalada ankara ee xarunta waddanka turkiga sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda cali yerlikaya waxaana uu ku tilmaamay arrintaas in ay tahay weerar argagixiso waa hagaag dhegeystayaal markana afrikada bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:00 galabnimo mar kale cabdinaasir cali iyo qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa xogayaha arrimaha dibadda maraykanka antony blinken ayaa u sheegay israa'il in la gaaray wakhtigii lasoo afjari lahaa dagaalka qasa mar uu la hadlayey saxaafadda Tel Aviv ayuu sheegay in israa'il ay ka faa'iidaysan karto fursadaha ay heshay ee ah guulaha militari ee ka gaartay xamaas si ay u xaqiijiso xabad joojin dhammaystiran blinken ayaa hadda ku wajahan sacuudi carabiya isagoo rajo ka qaba in la hagaajin karo xiriirka israa'il iyo sacuudiga sacuudi carabiya ayaa la filayaa in antony blinken ay kala hadlaan qorshe la yiraahdo maxaa xigay dhammaadka dagaalka qasa kooxda xisbullah ee lubnaan ayaa sheegtay inay gantaal ku garaacday saldhig ciidan sirdoon oo ku yaala Tel Aviv ciidamada israa'iil ayaa sheegay in 2 gantaal oo masaafo dheer laga soo riday ay si guul leh ugu dhaceen goobta balse aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka ra-iisul wasaaraha ingiriiska Keir Starmer ayaa beeniyey eedeymo sheegaya in xisbigiisa shaqaalaha uu faragelin ku sameeyey doorashada madaxtinimada Mareykanka ololaha Trump ayaa gudbiyey dacwad sharci ah oo ku eedeynaysa in xisbiga shaqaalaha ee Britain uu deeqo sharci darro ah ku taageereen ololaha Kamala Harris waxay soo xigtay qoraal baraha bulshada ah oo hadda la tirtiray oo uu qoray madaxa howlaha xisbiga shaqaalaha xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa gaaray Ruushka halkaas uu kaga qayb geli doono shir madaxeedka dalalka BRICS ee uu martigelinayo Putin وهاجاك dhegeystayaal cabdinaasir aad ayuu u mahadsan yahay qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa ayuu nala socodsiinayay sheekooyinka kale ee noo soo socdana waxaa ka mid ah waa shaqo sanadka oo dhan socota oo tiim isku jira oo dad waaweyn iyo dad yaryar ahba waa si guud mar u eega marba farshaxanka iyo markaas calan walaynaya ama dad waaweyn oo sneer ahnaba taariikh baa laga reebaya waa loo baahan yahay waa waraysi ku saabsan bandhigga toddobaadka Soomaalida ee London oo aad goordhow dhageysan doontaan ha yeeshee haddii aanu aadno dhinaca waqooyi bari ee Kenya deegaano halka ka tirsan ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo la'aan aad u daran kadib markii muddo bilooyin ah aysan reer miyigu helin wax biyo ah meelihii biyaha laga cabi jirayna ay gureen goobahaas waxaa ka mid ah deegaanka Lagdheera oo hadda tuulooyin ka mid ah xoolihii laga raray bacdamaa ay biyo la'aan ka jirto dhaqane Faliir Xaaji waxa uu ka mid yahay odayaasha xoolo dhaqatada ee deegaankaas wuxuuna goorsii horreysay iga warramay baaxadda dhibaatadu ay leedahay ilaahay lagama sheegto laakiin adeerow dhib wuxuu ku eg oo oon xaggiisa maanta Lagdheera waan qabnaa annaga Lagdheera meel ilaahay ku roonay bohol oo biyo ilaahay ku roonay laga dhaansado ma qabto waxa annaga ilaahay ku roonay noogu sokeen Lagdheera haddaana meesha togaasay togweyne oo hadda anaga noo jiro qariib 48 kilometer wax biyo hadda oo ceelal la qudahay wax ka sokeeyaan ma laho waayahay waxa ay sheegtaa muddo intee leeg ayaa dhibaatadan ay socotaa biyo la'aanta adeer dhibaatada hadda waxaan malaynay 2 bilood hadda ugu hore waxaan haysanay baldoosiyaha wax noogu jireen 2 bilood oo hadda ilaahay ku roonay hadda naga dhamaatay ilaahay ku roonay hadda biyo la'aanta baldoosiyaha ay naga go'een baldoosiyaha ay naga go'een dadkii xoolo dhaqato ah xoolihii waa la kala hayaamo waa la kala cararay xagga dheertu shanta ama xaggeeda dhulkaas loo kala cararay ilaa iyo xagga ilaa kuroonaya istan xaggeeda macnaha marka waxa weeye hadda deegaankii wax xoolo ah ma joogaan xoolihii waa ka kaxaysan xoolo ma joogaan deegaanka biyaba haddaan la haysanin deegaanka xoolo intay ku noolaanayeen carruurta iskuulka hadda yaa ilaahay ku roonay dhibaato ku sugan oo biyo aan haysanin waxaan u maleynayaa dhaarahan hadda wiigan aan ku jirno NDMA qolada ay dhahaan baa gaari ilaahay ku roonay soo bixiyeen waa hal gaari gaariga asaga meesha adeer biyaha uu ka soo darayaan meel dhow ma aho webiga meel la yiraahdo saaqa uu biyo ka soo daraya dadka meeshii joogaanna gaariga biyo ma soo gaarsiin kara biyo hadduu u keeno wax dadkii ay ka deeqayeen adeer ma laho dowladdan countiga iyadana hal gaari yaa jira halkii gaariga ahaa Lagdheera oo dhan ilaahay ku roon waa wada oomana meel ay gaarida ay biyo geen karaan way ku rafaadsan yihiin ayaga dareefii ugu rafaaday gaariga way rafaadeen
habeen iyo dhaar bay isku dhaheen wax hadda ay keenayeen oo hadda faa'iido sii lahna ma jirto waxaa ii sheegtaa sababta keentay biyo la'aantan aad ka cabanaysaan adeerow biyo la'aantan waxaa keentay horta dhulka wax la dhaho mashiinka ma qodno oo mashiin ma laho waa mideeda kale baldoosyo waaweyn oo biyo xireen lagu suubiye oo loo hagaajiye oo waqtiga roobka ay biyo gelayiinna ma laho hal meel oo macallimiin location yaa baldoos weyn ka qodan baldooska asaga ah sanadka hore biyihii galeen baa hadda ilaa ber hore laga cabaayay before hadda waxaa malan 3 bilood markuu baldooskii go'ay intee kaloo loo dhaqaaqay dhuujis baldoos ma qabto oo baldoosyadii biyo fiican ma gelin way dhammaadeen way ku soo kaceen macallimiin bay soo aadeen wixii dadkii markuu na ka dhigay haddana waa la wada guuray adeer waa la kala cararay dadka adeer oonbu aad oo la rafeedsan yahay ilaahay goynaa waaxidkaa wuxuu soo gaaray dhib intii ku oo xagga biyo waa la qabaa dadka aad ii sheegayso barakacay biyo la'aanta daraaddeed deegaanka uga tegey ma qiyaasi kartaa tiradooda adeero dadka tiradooda aniga hadda 1 iyo 2 ma dhihi kari laakiin hadda aan kuu sheegayo geel aha ari aha iyo lo ahabo dadka waa la kala hayaamay carradana xoolo unbay ku dhaqeen oo ku fadhiyaan mana yaro dhulka ilaahay kun waa lagdheera oo dhan waa adeer wax meesho ma aha waayahay xaggee marka dadka aadeen waa la kala tegay dadka xagga shanta baqbuuq oo mashiimo ay qabaan xaggaas ay u kaceen qaar ilaahay kun hadda weeba gudbeen oo district borantay u galeen oo xagga boran bay u kaceen qaar xagga dheertu bay u kaceen oo shanta baq xaggeeda u kaceen hadda waxa annaka dibka noogu badan waxa waaye caruurihii ilaahay ku roonay dugsi ama iskuulka ku jireen yaaba ilaahay ku roonay qiil ku jiraan oo xoolaha duuyo ma lagu noolay duunyada hadda hayaante dadkaas dhibaato iskaga jira adeero dawladda ma la hadasheen dhibaatadan idin haysata ma u bandhigteen dawladda dhibaatada horta wax maanta kale annaga nagu bilowda ma oho lagdheera haddaan dhibaatadan annaga markasta wayna soo gaartaa markasta dawladda waan la hadalnaa waxaan dhahnaa meeshii haddaanba mashiin laga qodayno mashiin la helaynin mega dhem oo baldoos weyn markastuu roob u dhaco biyaana dhumiyaan annaga magaaladan biyaa dhumiyaan haddaa arki lahayd waa yaabi lahayd dowga roobka u horee dhace biyihii ayaga ha ku duway tagayiin oo la kuranaaye annaga wayna dhaafayiin wax biyahona harina ma jirto bil iyo 2 markaa joogto meesha waa iska eber dawladaha waan la hadalnay oo wax badan baa dhaandheeraha kuranaya dawladdan countiga ha loo qodo maaga dham oo weyn oo baldoos oo biyo xireen dadka ha loo qodaan dhahne wax dheeya kuran hadalkaada dhigaysan oo leeyahay wax qodayaan adeero ma jirto dadka laga soo doorto lagdheera ma la hadasheen ayagana waa la hadalnaa adeero dadka ku duway ogsoon dhibkan lagdheera adeero niman ogsooneen ma jirto ku duway wada ogsoon yihiin gabana waa ogsoon yahay MP waa ogsoon yahay MCA ku duway wada ogsoon yihiin waa dhib ilaahay kuurana adeer maanta kelima dhicin waa dhib ilaahay kuurana ilaa ebedkaana soo hayo waay xalka hadda maxaa u aragtaan maxaa xalku yahay adeer xalka waxaan u aragnaa meeshii hadda maadaama aan baldoos aan bahol aan laga qodaynin waxaan u aragnaa oo dadkan uu si fiican ugu day lahaa oo dhibkan uu naga hari lahaa maaga dhaam weyn oo baldoosyo waa weyn in la qodo kaasina waxau ahaa dhaqane faliir xaaji oo ka mid ah xoolo dhaqatada deegaanka waqooyi bari kenya oo ka hadlayey biyo la'aan deegaankooda ka jirta weli halkaad nagala socotaan waa laanta af soomaaliga ee b b c wararkii ciyaaraha oo aad u fara badan ayaa goordhow aad maqli doontaan ha yeeshee ee jilaaga u dhashay dalka britain ee la yidhaahdo idriis elba ayaa b b c da wuxuu u sheegay inuu u guuri doono afrika 10 sannadood ee soo socda taasoo qayb ka ah qorshayaal uu ku caawinayo shirkadaha filimada ee qaaradda afrika faadimo macalin abuukar ayaa warbixinta nooga diyaarisay xiddigan 52 jirka ah oo ku soo caanbaxay musalsalka dawaaya ayaa ka dambeeya mashaariic stuudio filin looga dhisayo jasiiradaha tanzaniya ee zanzibar iyo sidoo kale mid ku taalla caasimadda gaana ee akra elba oo ku dhashay london hooyadiisna ay ka soo jeedo gaana aabihiisna sierra leone ayaa wuxuu aad u jecel yahay afrika waxa uu markaasi doonayaa in xirfadiisuu dib u geliyo ganacsiga filimada wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in afrikaanku ay awood u yeeshaan inay sheegaan sheekooyinkooda waxa uu ka dhawaajiyey inuu tixgelinayo inuu markaasi u guuro afrika sababta ayaa uu ku sheegay in si uu u caawiyo waaxaha filimada ee afrika aysan suuragal ahayn in dibadda uu markaasi ka joogo 5 sano amaba 10 sano ee soo socota ayaa uu idris sheegay in uu markaasi qorsheynayo in afrika uu u guuro waxa uu sheegay in hal meel oo keliya uusan markaasi joogi doonin ee caasimadaha afrika uu badankood markaasi booqan doono hal hadaf oo uu leeyahay waa in maalin uun uu filim ku sameeyo istuudiyihiisa ku yaala akra
elba oo jilay doorka hogaamiyaha koonfur afrika nelson mandela sanadkii 2013 ayaa aaminsan in afrikaanka ay muhiim u tahay inay door weyn ka qaataan hanaanka filim samaynta oo dhan. taasi waa kaamirada horteeda, kaamirada gadaasheeda iyo sidoo kale maalgelinta, qaybinta, suuqgeynta iyo bandhiga filimka oo diyaarsan. waxa uu sawiranayaa in sida dadka aflaanta daawada ee adduunka ku nool ay u yaqaanaan kala duwanaanshaha u dhexeeya magaalooyinka maraykanka ee new york iyo los angeles, iyagoo aanan weligood booqan ay maalin uun aragti ka haysan doonaan qaaradda. waxa uu sheegay in inta badan aflaanta lagu duubo afrika ay markaasi ka tarjumaan tiiraanyo, sida markaasi aanu addoomo u nahay, sidana loo gumaystay iyo weliba dagaal, balse waxa uu sheegay in xaqiiqda ay taa ka duwan tahay markaaad afrika tagto. waxa uu intaa raaciyey inay muhiim tahay in markaasi dadka afrikaanka ah ay ka waramaan dhaqankooda, luqadooda iyo weliba waxyaabaha kale ay caanka ku yihiin. iyadoo Nollywoodka Nigeria ay sanad walba soo saaraan 100 filim, aflaanta waxaa loo arkaa inay ka mid yihiin waxyaabaha lagu guuleystay dalkaasi uu dunida u dhoofiyo. sidoo kale waxaa jira dhaqan gaar ahaan qaybo ka mid ah dalalka Faransiiska looga hadlo, kuwaasoo ku saabsan samaynta filimo tayadoodu ay aad u sarreyso. elba ayaa aaminsan hibada filim samaynta ee Afrika, balse waxa uu sheegay inay la'yihiin waxyaabihii u suuragelinayay. markana magaalada london waxaa ka furmay bandhiga fanka iyo sugaanta soomaalida ee Somali Week loo yaqaano, kaasoo sanad walba mar la isugu keeno bahda hidaha iyo dhaqanka. haddaba waxyaabaha sanadkan lagu soo bandhigayo iyo dadka ka qaybgalaya ayaanu ka wareysanay ayaan maxamuud canshuur oo ah madaxa ururka kayd oo bandhiga soo qaban qaabiyey. liibaan cabdi warsame ayay u warantay. sida loo soo abaabulo runta waa shaqo sanadkao dhan socota oo tiim isku jira oo dad waaweyn iyo daryar ahba baa si guud mar u eega marba farshaxanka iyo markaas calan walaynaya ama dad waaweyn oo isneer ahnaba taariikh baa laga reebaya waa loo baahan yahay. marka muddooyinka haddaan tusaale ahaan ku sheego muddadii dheereed 16 sannadood oo lasoo waday dee magacyo fara badan oo dhagaheena ku cusbayn oo kale waxaa kasoo qayb geli jiray dad aad iyo aad u fara badan oo iminka qaar badan naga hooseeyaanba, ha noqdo hadraawi, ha noqdo gaariye, ha noqdo kadare, ha noqdo professor Eino. tusaale ahaan magacyo unbaa kusoo qabanaya waa dadka caynkaasa qayb weyn bay ku lahaayeen welina ku leeyihiin. laakiin dhanka kalena waxa aan ka maqnayn oo maxaa la yidhaahdaa fanka isaguna dhankiisa fanka casriga ah oo magacyada hadda ku xusi karo waxaa ka mid ah xasan aasamatar mar buu nagala soo qayb galay, hiba nuura mar bay nagala soo qayb gashay, maanta waxaa nala jooga axmed cali cigaal, horeyna noogu yimid sanadkana maxaa la martida noogu mudan ku jira. taa micnaheedu laakiin ma aha uun dadka waaweyn unbaa diiradda saarnaa ama muhiimadda fankii hore uun, laakiin dhalinyarada ay maaragtay magacyadoodu ay aad ka u baaheen ka mid yahay iminka wadaad bay kasoo noqday maxamed bk oo kale, iminka nashaad baa nala joogta, suldaan baa noo yimid, xariir axmed baa noo yimid. dee waad garan kartaa dhalinyarada fankoodu uu maaragtay aad iyo aadka u calan walaynayo. ayaanay marka la eego qaabkii ku soo bilowday iyo siduu ku soo socdayba waxaa ka dhex muuqda dad fara badan oo dhaxal laga reebay hadday ahaan lahayd qoraal iyo hadal intaba. ma ku tala jirtaan mase wadaan bal inaad ayagana dhallinyarada soo koraysa ayaga ruuxooda la eego ka sokow hees iyo hadal oo hal abuurka soomaaliyada la ballaariyo si loo jiheeyo jiilasha soo socda? aad iyo aad baa mahadsantaha. runta waa su-aal aad iyo aad u wacan. runtii Somali Week festival aad iyo aad buu uga guul ballaaran yahay sidii uu ahaan jiray. tusaale ahaan 3 sano kahor waxaan kusoo darnay qaybta filimada oo filimkii aadka u faafay oo baan ku bilownay xaaskii xabaala qodeenka. waxaa noogu xigay filimkii cadurus uu maxaa la yidhaha directorka ka ahaa. waxaa noogu xigay filimkii ayaanle axmed faarax uu directorka ka ahaa. sanadkan waxaa isna yaala goobta la daawan doonaa filimkan aamina oo ku saabsan maxaa la yidhaha gabar feriyahanada oo dhanna hooyo ka ah oo axmed cabdilaahi inan sweden degan. dhankaa markaan ka tagno waxaanu xoog iyaduna saarnay hal abuurka halkan oo dhalinyaradu halkan kusoo koraysa. 4 sannadood ugu dambeysay khaasatan waxaan la shaqaynay tusaale ahaan hablo dhalinyaro la yidhaahdo side eye. sanadkii lasoo dhaafay Edinburgh Fringe bay tageen, festivaalada ugu waaweyn bay ka qayb galeen.
untapped award wax la yiraahdo awardada ugu mudan dhanka riwaayadaha bay heleen oo Edinburgh ay ku tagayeen markaa festivalkii markaa runtii nagama maqnaa oo caawadan aan kula hadlayo waxaa isna miiska saarnaa inan Salma Ibrahim la yiraahdo dhalinyaro ah halkan ku kortay buugeedii dhanka maaragtay literature-ka ama suugaanta qoraalka ah Christine Ali Faarax baa nala joogta amna iyaduna sanadkii dhaweyd buugeeda soo baxay iyadana Britain maalinta asawaas iyaguna ku jirto marka qayb gooniya ama yar iyo weyn waxaanu jecelnahay inay madashu wixii markaa laga gaaro sanad walba sanad walba lama soo bandhigi karo wax walba laakiin sanad walba intii aanu ka gaadhno inaan maaragtay suugaanta aanu u hagarbaxno intii aan karaanka iyaga ah dhankan marka la yiraahdo dadka waaweyn oo maaragtay fanka iyo suugaanta Soomaalida doorka weyn ku lahaa anagu waxaanu aragnaa dhexaadka maxaa la yiraahdaa fanka iyo suugaanteena tusaale ahaan waxaanu sanadkii hore xusnay aanu maaragtay weyneynay aanu awardna guddoonsiinay mahadnaqa Maryam Mursal sanadkan aanu joogno maandeeq baan maaragtay aanu sabtida soo socota aanu runtii rabnaa inaanu ka faaloono una mahad celino kaalintii sharfaneyd ee fanka Soomaalida ay ka qayb qaadatay marka waxaanu aragnaa udub dhexaadkii ayaan canshuur ayay ahayd oo toddobaadka ee Soomaalida ee Somali Week loo yaqaano uga warramaysay wariyaha BBC-da Liibaan Cabdi Warsame markana wararka ciyaaraha ayaanu gelaynaa waxaan ku bilaabaynaa inta aynan kubadda cagta aadin xilli ciyaareedka horyaalka kubadda kolayga Mareykanka ee NBA-da loo yaqaano kaas oo talaadadii shalay ahayd ka bilowday dalkaas iyada oo kooxda Boston Celtics ay isku dayeyso inay koobka difaacato haddaba ka hor ololahan cusub ayaa wariye Christine Caroney oo ka tirsan BBC-da qaybteeda isboortiga ee Afrika waxaa ay Nairobi kula kulantay halyey kale oo kooxda LA Lakers ah kaas oo 5 jeer ku guuleystay NBA-da waa Derek Fisher sheekadii dhex martay horyaalka soo socda iyo saameynta ciyaartoyda Afrikaanka ah ee NBA-da ka dheela ayaa waxaa noo haya oo warbixintan markaasi noo soo jeedinaya Aadan Saalimiin rugta caafimaadka kubadda kolayga ee ku taalla caasimadda Kenya ee Nairobi koox ka badan 80 carruur oo da'doodu ay ka yar tahay 18 sano ayaa hagis ka helaya halyeyga kubadda kolayga Derek Fisher laacibkii hore ee LA Lakers kula guuleystay 5 koob oo NBA ah waxaana uu la shaqaynayaa NBA-da Afrika si uu u horumariyo tayada qaaradda Fisher waxa uu sharaxayaa sababta xarunta noocaas ah ay isaga gaar ugu tahay waxaan u malaynayaa inay aad muhiim u tahay in la tuso dhallinyarada inaan daryeelayno aniga gaar ahaan ciyaarta kubadda kolayga waxay ila tahay inay muhiim tahay in keliya hibada aan loo dhoofin meelo kale NBA iyo wixii la mid ah laga yaabay kulliyadda iyo jaamacadaha Mareykanka laakiin sidoo kale inaan hubinno horumarinta tayada dhallinyarada saxda ah ee qaaradda iyo inay ciyaaryahan kasta oo weyn aanay qasab ku ahayn inuu baxo si loo arko tan iyo markii Hakeem Olajuwon oo Nigeria ah uu noqday Afrikaankii ugu horeeyay ee ka ciyaara horyaalka 1984 NBA waxay lacag badan gelisay si ay u ugaarsato xidigaha Afrika sababtaasi waxa ka hadlaya gudoomiye ku-xigeenka NBA Mark Tatum boqolkiiba 10 ciyaartoyda NBA waxa ay ku dhasheen Afrika ama waxay leeyihiin hal waalid oo ku dhashay Afrika oo ay ku jiraan qaar ka mid ah ciyaartoydeenna ugu fiican laba ka mid ah saddexdii ciyaaryahan ee ugu qiimaha badan NBA-da waa Afrikaan Joel Embiid oo u dhashay dalka Cameroon iyo Giannis Antetokounmpo oo asal ahaan ka soo jeeda Nigeria laakiin maalgashiga NBA Afrika wali waa mid aan miro dhalin isku dheelitirkiisa kordhinta mashaariicda sida basketballka Afrika ee kooxaha wax macaasha ma keenaan kadib ilaa 4 xilli madaxa NBA Afrika Claire Akamanzi ayaa waxa ay sheegtay inaysan jirin sabab laga walaaco ilaa hadda halbeega guushu waa in naloo aqoonsado horyaal tan labaadna waa in dalal badan ay ka qayb galaan miyaynu filaynaa inaan lacag samayno dhab ahaantii tani waa ganacsi waxa aan samayn doonaa lacag laakiin waxa aan ku jirnaa sanadkii 4aad waxaanan filaynaa inaan halkan joogi doono annaga oo maalgelinayna dhammaan sidii lagu horumarin lahaa hab waara oo muddo dheer ah
hal horyaal oo runtii bilaabmay sannadihii u dambeeyey waa NBA-da haweenka ama WNBA oo gaaban waxa uu leeyahay tiro la mid a ciyaartooyga xiriirka tooska ala leh afrika iyo fisher oo horay u soo tababaray kooxda WNBA ee LA Sparks waxa uu aaminsan yahay inay muhiim tahay in qayladhaan laga keeno xiriiradaasi waan u dabaaldegnaa ciyaartoyda waaweyn ee NBA-da ah ee Afrika ka soo jeeda oo aan weliba ka sheekaynaa sanado badan laakiin aan bilowno inaan ka hadalno oo aan u dabaaldegno ciyaartoyda Afrikaanka ah ee WNBA sidaas oo kale madaxa NBA Akamanzi ayaa sheegay inay si dhab ah u hubinayaan in gabdhaha aan laga tegin codsigooda ah inay hormariyaan xidigaha kubadda koleyga ee qaaradda xarun kasta oo aan haysanno waxaan hubinnaa in ay jirto sinnaan oo ay ku jirto 50% 50 wiilal ah waxaan aragnaa in kartida inagoo heli doonno gabdho sidoo kale u ciyaara xirfadda kubadda koleyga xilli ciyaareedka WNBA ma bilaabanayo ilaa laga gaaro sanadka soo socda laakiin NBA-da ayaa tala bixinaysa toddobaadkan taariikhda markii ugu horreysay wiil iyo aabihii 39 jirka LeBron James oo 4 jeer ciyaartooyda ugu wanaagsan NBA ku guulaystay ayaa la safan doona 20 jirka Bronny James ee kooxdii hore ee Fisher ee LA Lakers. LeBron iyo Bronny waa laba shakhsi oo kala duwan laakiin sida cad waxa ay wadaagaan hal magac marka waa mid xiiso leh waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay inaan dhammaanteen ka mahad celinno inaan helnay fursad aan ku aragno iyaga sababtuna waa LeBron wakhtigiisa dheer ee wanaagsan waxa ay rajaynayaan laacibiintaasi kubadda in maalin uun ay ku daydaan Bronny James iyadoo dhowaan la ballan qaaday in 1,000 maxkamadood oo cusub laga dhisayo Afrika 10 sano ee soo socota riyadaasi waa ay sahlanaan doontaa inta ay NBA-du sii wado heerka ay hadda ku leedahay maalgashiga Afrika. wahagaag dhegeystayaaalkaasina waxa uu ahaa wariye aadan saalimiin wuxuuna la socodsiinayey warbixintii kubadda koleyga maraykanka ka hadlaysay ee Celestine Caroney ay soo diyaarisay warar kale oo ciyaaraha ayaa noo soo socda ha yeeshee intaanan u gudbin facebookga aan dib ugu laabto iyo warkii ku saabsanaa gabdhihii soomaalida ahaa ee meydadkooda la helay nimcaan jaamac maxamed oo yiri waxaan joogaa burco waxa uu facebookga noogu soo qoray qoraal uu ku leeyahay hooyada iyo labada gabdhood ee soomaalida ee meydadkooda la helay runtii waa dhacdo argagax leh waxaase laamaha ammaanka ee Kenya looga baahan yahay in baaritaan ay ku sameeyaan ciddii ka dambeysay dilka hooyada iyo labada gabdhood si sharciga loo horgeeyo cabdishakuur aadan diiriye isagana waxa uu leeyahay aad baan uga xumahay hooyada iyo labada gabdhood ee meydadkooda ee laga helay Nairobi iyo Machakos waxaana soomaalida la gudboon inay taxadaraan maadaama aysan dilalkan ku cusbayn soomaalida ku nool dalka Kenya sidii aan idin sheegayna wararka ciyaaraha ayaan goordhow halkii kasii ambaqaadi doonaa welina halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC Afrikada Barina saacadda iminka waxa ay ku dhowdahay 5 galabnimo iyo 53 daqiiqo bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo waraysiyo warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta wahagaag dhegeystayaal dib aan ugu laabanno wararkii ciyaaraha ee xalay ciyaaro waxaa jira xiise leh oo Champions League qaaradda Yurub ka tirsan oo weliba ciyaartii aadka xiisaha u lahayd ay ahayd ciyaartii kooxda Real Madrid ee gurigeeda labada gool ay Stuttgart ugala hormartay oo markaas la isla Real Madrid waa ay u dhamaatay ha yeeshee gadaal ka soo laba kaclaysay oo markaasi 5 gool laqsiisay
kooxdii martida u ahayd ee stuttgart iyadoo 3 ka mida goolashaas uu dhaliyey laacibkooda weerarka uga ciyaara ee Vinicius Junior wararkaas iyo natiijooyinka ciyaarihii xalay iyo falanqayntooda ayaa Daysane waxa uga warramay Liibaan Cabdi Warsame waxay isku arkeen AC Milan iyo Club Brugge ayaa wada ciyaaray AC Milan ayaa 3-1 ku adkaatay Monaco 5-1 ayay Red Star Belgrade uga adkaatay Arsenal 1-0 ayay Shakhtar Donetsk uga adkaatay Villana Bologna oo Talyaaniga ayay 2-0 uga adkaatay Girona 2-0 ayay Slovan uga adkaatay Juventusna gurigooda ayaa Stuttgart 1-0 uga adkaatay PSG iyo PSV Eindhoven waxay ku kala tageen 1-1 Real Madridna 5 gool ayay waxay ka dhalisay Dortmund kuwaasoo 2 gool lagala hormaray qaybtii hore kooxda Real Madrid goolal fara badan bay xalay dhalisay bal nooga waran ciyaartaas runtii ciyaartaas waxay ahayd ciyaarta ugu fiicneed oo dhacda 9kii ciyaar ay dhacaysay 2 gool ayaana Dortmund ay uga hormartay Real Madridna qaybtii hore waxay u ekayd koox aan kubadda si fiican u ciyaareen oo ciyaaryahanadoodu waaweyn ay dhaqaaqooda aad u liitay Dortmundna fursadaas ay ka faa'iideysteen laakiin markii 2 gool laga dhali ayaa waxa u malaysaa inay soo kaceen Real Madrid 60 daqiiqo markay mareysay ayaa Rodiga gool madaxa oo Mbappe u soo dhigay ka dhaliyay kadibna Vinicius Junior ayaa kubaddii labaad ka dhali oo 2-2 markay naqatay ayaa goolkii saddexaad Luko Vasquez ka dhaliya hase ahaatee caawa waxaa aad ciyaar wacdaraal soo dhigay Vinicius Junior kaasoo kubad ka soo qaaday qaybta goolkiisa sidoo ula cararayna xarqin 18 markuu yimid kubad aad u xoogan oo goolhayaa ku gamay kana dhaliyay goolkiisa shanaadna wuxuu ka dhaliyay 90 daqiiqo oo sidaas oo kale ayuu kubad ula dhaxmaro banaanka xarqin 18 ka togtay Vinicius Juniorna 3 gool ayuu dhaliyay Real Madridna waxa u malaysaa hurdada inay ka kaceen markii 2 gool laga dhaliyay Real Madridna waa kooxda Champions League haysata hase yeeshee hoggaanka horyaalka Champions League waxaa haya Villa oo 2-0 kooxda uga adkaatay Bologna ee Talyaaniga 3 ciyaar ee ciyaartana 9 dhibac ayay haysataa dhanka kale Daysano kooxda Arsenal oo aad loogu hanweynaa hal gool oo dirqi ah ayay kaga adkaatay koox Ukraine ka socotay oo aad u tabaryarayd sida wax u dhaceen waxaan la soconaa kooxda Ukraine ka socoto Shakhtar Donetsk inay aad u liiteen laakiin waxaa isqabaa inay aad Arsenal fursad heshay in ay ka faa'iideyso weysay ay kubada badan ay helaan xataa gool kulaad ayay helaan oo taasoo Trossard oo dhali waayay laakiin ciyaartii dhammaadkeedii waxay Arsenal ku sigatay in barbardhac la geliyay si kastaba haatee Arsenal waxaan qabaa dhibaatada ugu weyn waxaan isleeyahay waxay uga timid ciyaartii Bournemouth ay la ciyaarayeen oo 1 saac ay ku ciyaarayeen 10 ciyaartoy kaliya ku ciyaarayeen taasna waxay u muuqataa inay daal xoog leh kala kulmeen ayaan isleeyahay dhanka kale caawa ciyaaro xiise leh ayaa jira sidoo kale maxaad nooga sheegi kartaa kooxaha isha lagu hayo ciyaaraha oo dhici doona caawa 9 ciyaar labada ciyaaro aad u kulul waxay tahay RB Leipzig iyo Liverpool oo wada ciyaari doona oo Liverpoolna waa kooxda hoggaanka Premier League haysato iyo Barcelona aan la socono tababarahooda inuu tababar u ahay Bayern Munich lagana soo raacdiyay marka waa ciyaar aad u xiiso badan oo kooxda Bayern Munich oo ay ka soo adkaatay Villa waxaan isleeyahay Barcelona haday tagto ma u maleynay inay guul ka keeni karto Barcelona hoggaanka La Liga ayay haysaa marka waa ciyaar aad u xiiso badan waagaag labadaas ciyaar ee Daysane uu sheegay labada ciyaarba waxa ay soo gali doonaan saacadda Afrikada Bari caawa marka ay tahay 10 fiidnimo waxa kale oo jira 9 ciyaarood 7 kale in 2 ka mid ah ay iyaguna soo gali doonaan 7 fiidnimo iyo 45 daqiiqo waxaana is arki doona Atlanta oo martigelinaysa wadanka Talyaaniga ku martigelinaysa kooxda Celtic halka kooxda Brest ee wadanka Faransiiskana ay martigelinayso kooxda Jarmalka ee Bayer Leverkusen ciyaaraha kale ee caawa oo dhammaantood dhici doona 10 fiidnimo waxaa weeye ciyaar Benfica ay martigelinayso kooxda Feyenoord halka Man City ay garoonkeeda keensanayso kooxda Sparta Prague ee wadanka Czech waxa kale oo iyagana is arki doona Red Bull Salzburg waa kooxda ka socota Austria oo markaasi martigelin doonta Dinamo Zagreb iyo kooxda Young Boys la yiraahdo Switzerland oo iyadana martigelinaysa kooxda Inter
milaan hamogaanina ee ciyaarahaas wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa turkiga haddii aanu dib ugu laabannana waxaa iminka la sheegayaa tirada dhimashadu in ay tahay 3 qof 5 ay dhaawacyo ka soo gaareen iyada oo markaasi dowladda turkiga sida wasiirkooda arrimaha gudaha uu sheegayo cali yerlikaya ay arrintaasi ku tilmaameen weerar argagixiso wahagaaga dhegaystayaal goobahaas waxaa iminka tegaya kooxaha markaasi gurmadka oo dadka u qaadaya cusbitaalada idaacaddayadii galabta intaa ayay ku dhan tahay dunida iyo maanta waxaa idinla socodsiinaya anigoo faarax lamaanaha cabdulqaadir yuusuf calina waa uu soo saaray dib waxaan u kulmi doonnaa berri subax haddii uu eebba idmo inta ka horraysana nabadgelyo